sida aad heestanba ka dhandhansanaysaan, Mr. Mobe kamanku wuxuu u noqday dawood dejisa marka uu ismadax maro amaba xaaladaha nolosha ee dabiiciga ahi ay ku furan yihiin. Waa hagaag. Fanka iyo fanaanka Soomaaliyeed wuxuu ahaa wax isdaba yaal oo taxane ah oo hadda heer ama marxalad ka gudbahayay ilaa iyo aasaaskiisiiba. Markaas, Maxamed Mogow, waxaad waxyar nooga taabataa bal aragtidaada waxa fanaanku yahay amaba ninka cabiraaga ah ee dadka u soo bandhiga umuuraha suugaanta ku lug leh. Sida aynu ognahay, Cabdirashiid Aadan Seedow, fanka Soomaaliyeed aad u sheegtay marxalado aad iyo aad u kala duwan ayuu soo maray, mar uu miyi jiray iyo markii la magaaleeyeyba. Marka waxaa jirta, Cabdirashiidow, in fanaanku haddii uu yahay gabaya heesa ama mu'allifba, inuu yahay muraayaddii shacabka ee waxa ay qabaan dowladda ama dadweynaha intiisa kaleba u tabiya. Marka fanaanku waa macallinka dadweynaha. Fanaanku Cabdirashiid riwaayadaha uma dhigo inuu dadka ku biliyo, ee wuxuu u sameeyaa in uu mashkalad ijtimaaci ah ama siyaasi ah oo markaa taagan uu ku daaweeyo. Waxa lama gashan karo Cabdirashiid fanaanka wax weeyaanka ra'yigiisa, aqoontiisa, iyo waxa isagu uu qabo uu shucuurtiisa una ay tahay cabira. Marka waxaan ku tilmaami karaa fanaanku inuu yahay dowlad iskii caalam u leh. Waa macallin daba oo sida uu baruhuba u dabaashiirta iyo sabuuradda uu ardayga wax ugaga dhago, isaguna uga bara masraxa ama uga baahiya idaacadaha iyo rikoodhada. Markaa sida runtii ah, waa qof aan wax la gashan karin oo isagu wax abuura, waxna kordhiya, weliba sii kobciya. Mr. Mogue, markaad fanaanka sidaad ku tilmaamaysid, ma waxaadna leedahay waa fikrad aan cid kale ka dambayn murtida yaab kale ee aanu ku aragno ninka fanaanka ah? Waad mahadsantahay Cabdirashiid. Waxaa jirtay lixdankii ama lixdameeyihiiba ama xorriyadda dabadeed in fanaaniintu ay riwaayada dhigi jireen ama gebi jireen ama heesi jireen, iyada oo wax jansuuro la yiraa iyo cagajugleyn iyo inuu dhigi jiray riwaayado aad iyo aad caanu ah. Waxaad ka soo qaadaa matalan riwaayaddii Ubax Lamuudiyo oo kale, oo aad heesaheedii adiguba ka xusuusan tahay matalan. waxaa jirtay Cabdirashiid inay siyaasadda ku jirtay, inay tusaalooyin ku jireen dadka dadweynaha mashaakil taagnaa oo mujtamaca markaa haystay la barayay. Nin la odhan jiray Saxaradiid Maxamed oo ka shaqayn jiray howlaha guud berigaasi. Matalan waxaad ka soo qaadaa Xamar, riwaayaddii ahayd ee ah isma og dhigihii bay aslaysa ee Cali Suule uu sameeyey. Waxaad ka soo qaadaa iyada oo matalan xorriyadda uu fulku lahaan jiray, iyadoo berrito oo kale doorasho ay joogto oo dalka oo dhan laga vootaynayo, dariiroga laga sii daayo oo le ama lay dooray ama daadkuna qaado kale. Bal matalan waxaad ka soo qaadaa riwaayaddii ahayd Shabeel Naagood. Waxay ahayd riwaayad mujtamaca si dhaba u taabanaysa oo mashaakil ijtimaaci ah oo matalan ay ka mid yihiin furrinka oo kale matalan, oo ay ka mid yihiin matalan dabeecadaha xun ee ay dhalinyaradu ku kacaan oo kale, mid daaweynaysa bay ahayd. Maxamed Mowge Liibaan wuxuu noqday fanaan weyn oo xiisaha loo qabo heesihiisana aad ka arki karto goobaha la isugu tago siiba mararka la nasanhayo ee nafta loo raaxaynayo. Waxaan jeclaan lahaa Maxamed Mowge balaniga qudhayda inaad igu dhufatid iyo weliba dhegeystayaasheeda barnaamijkan taxanaha fanka Soomaalida heesta
alkudhegeeda aan ka xusuusto babaygii jamaame ee runtii igu dheer. heesaha uu qaado ay yihiin dadtii kuwo hadallo iyo faallooyin laga keeno, waayo waxay u badan yihiin qaar marka uu ku luuqaynahayo uu ku jaangooyo muusiga heesaha ama heesta markaa socota. Markii taa iyada wax laga weydiiyey Mise Mooge, waxa uu ku jawaabay, waa arrin aniga ii gaar ah oo aan ku doonahayo in aan miraha heesta dhaqso loo ogaan, macnaha aan loo baran muddo, ama heesta aan looga xiisan dhicinba. Taas iyada ah, bal waxaad ka kari kartid Mooge naga maqashay. Thank you.
maxamed nuuge liibaan mahadsanid qaybta aan naga siisay barnaamijkayga kan taxanaha fanka soomaalida. waxaana jeclahay inta dhegaystayaal barnaamijkayga kan aanan ka bixin taxanaha fanka ee toddobaadka kan inaan idinku dhaafo hees ka mid ah heesaha maxamed nuuge oo ka waramaysa dunida tan aan ku noolnahay sida ay isu bedbedelayso oo waaba waaga ka dambeeya uu ula soo baxahayo gad cusub. heestuna waa heestii ahayd adduunyo. heestaas adduunyo waxay ugu dambeysay barnaamijkii taxanaha fanka, waxaanad ka dhageysanayseen. sida aad heestanba ka dhandhansanaysaan, mr moge kamanku wuxuu u noqday dawood dejisa marka uu ismadax maro amaba xaaladaha nolosha ee dabiiciga ahi ay ku furan yihiin. waa hagaag fanka.